magaalada Lascaano ee xarunta gobolka Sool waxa ka dhacay iskahorimaadyo googoos ah kuwaasi oo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku gacan sareeyeen subaxnimadii hore ee saaka iyo habeenimadii xalay ayaana huwanta bariga Sool ay dhaqdhaqaaq badan sameeyeen kaasi oo ay kaga gilgilanayaan godonka ay geliyeen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland laba qorshe oo ay kala hayeen iska horimaadyada ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland isku arkeen ayaana ay ku guuleysan waayeen warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Lascaano ee xarunta gobolka Sool fariisimada muhiimka ah iyo dhinaca buuraleyda ee magaalada Lascaano waxa ku sugan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay ku jiraan go'doon ciidamada huwanta ah ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Lascaano tanina waa sababta uu yaraaday dhaqdhaqaaqooda iyo talaabooyinka ay qaadayaan iyada oo saanada military iyo safar kuna uu soo maro wada dheer tanina waxa ay ku noqotay caqabada koobaad ee waqtigan xaadirka ah hortaagan ee ay raafka riix ilaayeen awood la'aantoodana horseedka u ah muddooyinkii ugu dambeysayna tuurtuur ayay ku soo ururtay xaaladoodu taasina waxa ay ku cadaynaysaa isbeddelka tamar ahaaneed ee ku yimi garaadada bariga Sool oo kala fadhiya waqtigan xaadirka aana khilaaf aad u xoogani uu ka dhaxayo ayaana qayb ka ah culaysyada ay wajahayaan ciidanka qalabka sida oo ku sugan kooneyaasha magaalada Lascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa ku hor fadhiya fariisimada tirada kooban ee ay halkani ku leeyihiin iska horimaadka xalay ay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kaga gacan horeeyeen ayaa waxa uu ujeedkoodu ahaa sidii ay waddo u samaysan lahaayeen ay u soo mari karto saanada military iyo sida oo kale safarku fariin kale ayay u dirayeen Gurbajooga oo ah isha keliya ee dhaqaaluhu ka soo galo taasi oo waqtigan xaadirka ah ay ka joojiyeen maadaama oo muddooyinkii ugu dambeysay wax dhaqdhaqaaq ah oo ka dhan ah Soomaaliland aanay halkaasi ka samayn waana labada ujeedo ee gacan qaadkooda tuurtuurka ku dhammaaday ee xalay iyo maanta uu salka ku hayay maadaama oo aanay tababar sarreeya haysan sida oo kalena ahayn ciidan dhisan waxa ka soo gaara khasaare xoogan markasta oo ay dhinaca ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland u soo qaadaan tallaabo habeenimadii xalay iyo subaxnimadii saakana waxa ka soo gaaray gacanta ay kaga horreeyeen ciidanka Soomaaliland khasaare baaxad leh kaasi oo lagaga qabsaday gaadiid iyo saanad military sida oo kalena waxa uu galaaftay gacanqaadkoodaasi in ka badan 30 dhalinyaro ah iyada oo dhaawacuna uu intaasi ka sii badan yahay subaxnimadii hore ee saaka oo ay iska hor yimaadeen guutooyin uu hoggaaminayo taliye mahad cambaashe ayaa sidaas oo kale waxa ay kala kulmeen khasaare baaxad leh fariinta ay u dirayeen dadka qurbajooga ah oo aan sidoodii ugu dhicin iyo waddadii ay bannaysanayeen oo aan u suurto gelin ayaana waqtigan xaadirka ah culayskii ugu ballaadhnaa ku haysa waxaa intaasi dheer khilaafka xulufada bariga Sool oo ay garaadadu hoggaaminayaan kaasi oo ah mid dahsoon hase yeeshee faraha ka baxay wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.